telefishanka Star waxa uu sameeyay warbixin uu ugu kurgalayo khasaaraha uu geystay roobabkii ka daayay magaalada Hargeysa habeenimadii xalay. Khasaarahaas oo isugu jiray dhimashada inta la xaqiijiyay 5 qof ilaa 6 qof iyo tiro inta ka badan oo 18 qof ku dhaw oo dhaawaca, waxa barbar socotay khasaaraha mood iyo nool, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen meherado iyo guryo uu dumiyay roobabku. Haddaba xaafadda dadka danyarta ay degaan ee Bunyardega waxa ay ku taalaa waqooyiga magaalada Hargeysa ku dhawaad 10 kilomitir oo dhinaca waqooyiga. Waxa telefishanka la hadlay oo aanu wax ka weydiinay dad danyar ah oo iyagu gala sandaqado guryo yaryar oo roobku qaaday dhammaanba agabka iyo wixii u yaalay guriga. Waxa iyadana telefishanka Star soo jiitay dareenka hooyo agoon ah oo haysatay caruur dhowr ah oo qaar ka mid ah caruurta ay ku jiraan caruur dhammaysatay dugsiyada sare iyo jaamacada oo shahaadooyinkoodu daadku ka qaaday, taasi oo telefishanka Star la wadaagay. Haddaba waa kan dadkii ka hadlay arrimahaasi. Waxa weeye horta waa raxmad Ilaahay, alxamdulillaah weeye, waxba inagama dhiman inta xaafadan. Waxase weeye xalay waanu sigannay, aad baanu u sigannay, aqalkaa ayaa u sii daraa. Haddaan inaan u soo bixinoon Ilaahay halkaa aanu goyno inaan kii go'inayay majarafada qaada iyagu qaadi gaadhay wuu la tagi gaadhay. Mawjada nagu soo gabtayna waxa weeye mawjada xabaalaha iyo labada wada ee hareeraha ka mara ayaa nagu soo go'day. Xaafadani waxa la wax u baxayaa haddii roob labaad nagu celiyo ma jirto. Halkan waxaa ka dhacday dhibaato aada u culus. Daadka waxay degan tahay xaafadani, xaafadani waxay degan tahay daadmareen. Laba laagood isugu yimaadaan, laa ka soo dhacda sheedaha oo dhinaca galbeeda iyo sheedaha oo dhinaca bari ah. Hase yeeshee laagta xaafadan duminaysa waxa weeyaan xabaalaha soo dhex marta ee loo sameeyey meeshay biyuhu ka soo baxaan oo la fihimay dadka iyo dadkii lagu aasay xabaalaha bannaanka u soo saartay oo guryaha iyaga noogu keentay oo qaadatay. Dadkaas waa dad oo xaafadaas oo xaafada yara oo dad masaakiina oo aan iska badawi karin itaalna ka haynin. Dhibaatada faraha badan ee halkaa ka soo baxday waxaanu ka codsanaynaa maayirka iyo xukuumadda u horreeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay il gaaraha lagu eego oo dadkan ha loo naxo oo biyaha ha laga xidho. Oo xaafadan waa xaafad dhinac walba ka dulman, oon dan guud lahayn, oo lahayn saldhig, oo xanaano lahayn, oo iskuul waxbarasho lahayn, oo wax dan guud la yidhaahdaba aan war uhayn. Xukuumadduna cashuurta unay ka qaadataan ay u warhayn. Hase yeeshee awal waaba iska nabnaayano dee in xoogsatiya in iska guryahooda iska dhex fadhiday ahayno dee wixii Ilaahay ku siiya ku cunta. Laakiin iminka mashaqa soo food saartay oo xabaali baa ku soo jabay biyahoodii. Xukuumadda waxaanu leenahay iyada awood u leh, Ilaahay baa awood leh, iyo maayirka biyaha si degdeg ah ana looga qabto oo biyaha dadkii halkaa ku soo duway xukuumaddu way ogtahay. Maayir dowladda hoosena kolay waxaan maleeyay markii deyrka la xidhayay waxbay ka ogeyd. Biyahaasi degdeg ah ana looga qabto oo dadka maanta qofi nagagama dhiman. Laakiin waad aragtaan hantidoodii, guryahoodii, cooshadahoodii, jingadahoodii ay gelayeen ay madaxa ku yeen dhaxanta kaga dhumanayeen. Daad baa qaaday, wax u bad qabaana maba jirto totali. Gaar ahaan xaafadan waxaa ka mid ah xaafadan aan la sugnaa hooyadan waxaa u dhigtaa caruurta dugsiyada sare iyo jaamacadaha dhiganayay shahaadooyinkii guriga yaalay iyo dhammaanba agabkii guriga yaalay daadka qaaday. Waxaan ka wareysan doonaa sida ay wax u dhaceen. Hooyo magaca waxaa saxan hooyada gurigan daad baa isoo galay guryaha dambaana ay soo guurayntay dad xaggaas ay biyuhu kaga soo jaray. Dabeetana waxaa la wixii caruurta wax ku dhiganaysay iyo adduda khasaareen nooc walba. Aragtaan ishiinina waad ku aragtaa arbay ku daran ahlaabu dadka horta ma haysta imiku ku shaqad xaafada Qoyardega weeyaan, qoyga Hargeysa weeyaan. Markaa xaafadan oo daris iyaga ah roob weyn baa usoo galay. Haddii uu roobkaasi dee raxmad Ilaahay weeyaan caawa inugu soo noqdo kolay dhibaato fara badan kale inuu keenaa laga yaabaa naf unbaanu ka dilin. Hadday tahay waxbarashadii inamada jaamacad qaar ka baxay, sekondari qaar ka baxay, aydar qaar ka baxay, nooc waliba way kaga khasaareen. Markaa khasaare aan naf un aan ahayn ayaa ku soo dhacay. Maama magacaago saddexan. Roobkii xali daayay daadkii waanu aragnaa sidaad muuqataan guriga daadkii aad buu soo galay waxyeelada agabkii iyo khasaaraha uu roobku geystay faahfaahinooga bixi magacaago saddexan. Assalaamu calaykum raxmatullaahi safiic ciise baraa la yidhaah. Aqalkan waxaa ahaa marxuum Saleebaan Xaaji Cali Kooshin. Dabadeedna anagoo afur aynu butaadkii afka nooga soo galay, markuu nooga soo galayna way idinka arkaya alaabtii wixii wuxuu raaciyey daadka wixii islaam mooyaane wixii kale waa ka wax nooma hadhin dee khayrkaasaa nagu dhacay. Maxamed Jowhar iyo Farxan Haashi, telefishanka Star, xaafadda Qoyardega, magaalada Hargeysa.